wax kale soo dhawaada. Marka aad tahay qof guulaystay, wax ku garab istaaga mooyneysid. Garbahayga waxa ah dad badan oo asxaabteyda ay ka mid yihiin, oo saaxiibadahay goonida ay ka mid yihiin. Saaxiibadahayga goonida ah aad baan u jeclahay, aadna u salaamayaa. From grass baan aad u salaamayaa saaxiibtay qaali ah Samiro. Intan waa salaamaya saaxiibadaha khaaska ii joogo. Waxaasoo dhan waa garbahayga. Haddana khaasatan garabkayga waxa ah ninkayga, saaxiibkay waxa ah ninkayga, walaalkay waxa ah ninkayga. Alxamdulillaah, marka aan murugo dareemo, waxaa jirto farxado gooniya oo la ii sameeyo. Farxadaha goonida la ii sameeyo waxaa ka mid ah, maanta hadda waxaan wadaa iPhone 13, iPhone-ka 13 waaye. Maasha Allah, hortiina ku furi doonaa, waa kana waa la keenay. Kana waxa waaye galkii oo gadaal iyo horeba laga gelinayay, asagana ma furno. Dabcan ujeedaan bacdiga ku dhegan, wuxuu dhana ku dhegan, kana ma furno. Waa furi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Hortiina ku furaya maanta, ujeedaan thank you xabiibi. Farbaas quruxda badan waaye xaajigaa keenay. Waa 13, waa iPhone-ka u dambeeyey. iPhone 13 ah afjar ma lagu dhahaa, iPhone 13 waaye Ingiriiska. Kana waxa waa biinka lagu furaayo, kana jaajarkiisa waaye. Marka iPhone waa qabnaa, asagana iPhone 12 wataa iyo iPhone 11. Anigana iPhone 11-keyga waa kana telefoonkayga u xiisi doonaa wixii maanta ka dambeeyo. Aniga laftigeyga telefoonkayga wuu cusub yahay. Hadiyadaan u bixin doonaa oo waxaan siin doonaa qof igu qaali ah, tumaashiday macaan aan usii dhiibayaa, maadaama xaajigu ii keenay telefoonka ugu dambeeyey. Ha mama, هلا هلا ايه هو ايه يا هاي تليفون ايسو دعي ماما دا او ماما دا ايه اواي. Marka dee maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Xaajigu wuxuu ogaa maalmahanba inaan murug dareemayay, maalmahanba aan dhibaato badan dareemayay. Marka waxaa layidhi xaajiyada maadaama laga tagaayo oo ay kurboonayso oo ilmihii wixii dhan la kurboonayso, telefoonku waa kan. Dabcan gelka iigama fuqaayo inta in laga fujiyo waaye, laakiin asaan la sugayna maadaama asagu keena asaa brograaminaayo respecti ahaan xaajigu. Asaga ay waxaan leeyahay programi insha allah bidnillahi alkariim. Thank you macaane, asaga shaqo jiraa. Videogan kale wuu daawanaya, youtubekayga wuu daawadaa, oo markasta waa dadka like ii saaro, commenti ma soo qoro, laakiin commentiyadiina wuu ku qoslaa. Waxaa leeyahay xaaji aad baa umahadsan tahay. Foolyada telefoonka labada dhinac batii laga gelinaa waaye, dhinacaana waa ka saare, dhinacaana waa ka geline si qurun ahaan, si uu telefoonkaaga jabinin. Mamad cado iisoo dubta codkeeda madaari kari. Anigana telefoonkaygan waxaan leeyahay aad baan u jeclaa faarbahan goldiga ah kan, laakiin hadda faarbahan bisle kasoo baxay. Faarbahan waa faarba aad u qurux badan, wallaahi maan ogeyn. Saaka waa soo kacnay alxamdulillaah. Aniga waan tegey, waan shaqa tegey, shaqadan kasoo laabtay. Shaqada markaan kasoo laabtaa laisoo wacay, waxaa lagu yiri xabiib xagga joogta, waxaan ku yiraahday gurigan usoo dhowahay. Socialka miya aadin, miya socialka ma aadin maanta, laakiin Briyan Cabdiraxmaan la ballansanaay. Ii ima waa laygu dhahay, waa imaaday guriga, isagoo qubays ku jira imaaday. Wuu qubaystay kafe iyo waxbuu sameeyey, kafeegii wixiina wax ka cabay. Quraaca lasoo dhigay waa quraacday, rooti ukun iyo cabitaan liin ah iyo waxbuu shiiday. Rootigii ukuntii cabitaanka liinta ahaa. Adigu waa xilligu hurdada usoo kacaysa, waa xilli dambe ku imaada shaqada. Already hadda waxa waaye
سجال ساعي بر أنا مركا إيمانها سجال ساعي هاد صلاة دور سكي بحيي وحالي يقول هاي وبحا انت انك سو نقونا لكن مس قرقو إنا إيقو سكتد وخاصة بو إنا قرقو إيقو سكتا أحنا إمايا هذا ميلك سو نقون سيدو وكراعا يا صوب حالي يقول هاي وأسرعني يقول هاي مول كان ميل مولو انت نولو وجرتو صوبح وبحي وان راعي مركا ماشي تقنا حالي يقول هاي با حالي يقول هاي السوق كرسي انك فريستي واسوقي نمنك يا لو تجي ولا لا حظي تلفونك يا لو يديه تلفونك يا السوق قاعدي انت صدقني اني والله وحنك اوغا من جنال العظيم سدا انك تهينا كاها تلفونك اي فوليدي اي ارابتي على اي كيان وجدانو ايفون 13 انت كي قرنت 13 ان وال اي كاني ملا قياس كان والله مركز ايضا افرحات ايضا ادبان وفرحي وما تسنتان كده هاي صباحنا جرجا إيماني حاجة سيدي أو عدد واحد بق شقد شو هذا لكن تم جرو هذا عادي هذا بحي شقد حو قال على بيت وانك قلب نمو إلا إيه همينك تضرب الصح حلاي مرك حاجة هذا السفر إيه وأديك وشقد يركو تالا إن التلفون إسكوها وشيت التلفون إيسو قادت وتكون ما تسنتهاي إن فرحدي إذا كشقيسين أدبض وكون ما تسنتهاي ina dhiirigelisin aad baad ugu mahadsantahay sababtoo ah mar kasta oo ani aan maxkamad aan warqad u qorto ama mar kasta oo ani aan meelaha orday oo aragtaan oo keligay ahay gurigu waxa ii joogo dhiirigeliya marka ani hawsha soo maro oo guriga imaado waa la i wareystaay maanta waxaa soo kordhay maanta waxaa la soo kulantay maxaa samaysay ani maxaa la iiga baahan yahay dan الحمد لله والله دتك إذا هاي المهاجة أبهد مك عيسى حسيني أما دتك إذا هاي لينك الشلي أتكلتك تين ما أنت تسكوس ولا بتين برينو وكاتجع أما دتك إذا هاي سان سان حلاي هاي مركز تاني شخصي أنا هاي يأسر شخصي قوي هاي بو حوالي بشخصي وأي اسمه سن وشلا أيوة عيدين إسكو قصبين عيد إسكو دارين شلا إسفهمي يران إسكو فهمي أيوة ضد يرير إسفهمي أيوة ضد يرير إسكو رسد أيوة ضد يرير إلها أولاد كلسي أيوة ضد يرير كده تيجي ما أنت ناقص عقلي يسكرني وجراد يكرني ونوينه يعني جو قفوينه وما أنت عقلي جراد يكرني جراو صني إن عندنت المهاي إسكو صانو قنو ما دابا أنا كل جي المهاي قاعد أنا كل جي أنا وحبب بدن قبام وعي وحوان قبت وان دال وانت سوشيال بندبع الرأي انت محكمة بندبع الرأي انت ميل بندبع الرأي حتىنا عنو جيجا وحن قا وحن أجادينا عنو جيجا أو أحب لا أنتيس وسمح بنقولين صوت مركز تقطعه وأبيس أتقو كفر حسين مركز تأبيس أتقو حبيس بدلع مركز تأبيس أتقو ونين أبيس يقان وما أنت كل هاي أبي وكسهب الواسان مركز waxyaala markaa isku soo laabanay aan faa'iidnay baa waxay ahayd in kalsoonideyda si siyaado in kontaktigayga iyo jacaylkayga iyo xiriirkayga uu aad u adkaado in kalsooni badan aan ani isaga iska qabno in markii aan bannaanka dhibaato kala soo kulmo meesha dhibaatada aan ku ilaawaa markaan bannaanka dhibaato kala imaado waana shaqo kasoo baxay sidii shalo kale aan dhibaato bannaanka kala imaaday oo guriga aan imaado oo anoo daalan aan imaado waan jiifsadaa oo qubaystaa biyaan isku shubaa waan jiifsadaa marka uu yimaado waxyaalaha uu sameeyaa waxay ka mid tahay in uu marka uu yimaado aniga korkayga yimaado i weydiiyo inaan aniga wax cunay inaan wax kariyay haddii aniga wax cunay oo wax karsan yihiin uu soo baxo dhahmeyn wanaagsan sii seexo wixii aan kariyay oo cuno haddii aniga markaas aan wax karis aan ka gaari waayey ama aan waxba karinin ama si kale u daalanaa ama si kale aan u fikiraayo uu isku dayo markaas wax ma cuni soo maaha waxba inoo bushteelaynaya waa dalbaya cuntaan dalba maya okay anaa gacantay kuu karnay gacantiis intuu kusoo kariyo sariirteeda korkeeda intii la iigu keeno iyadoo la wado haddana la isiiyo waxay ii tahay farxad waxayna ii tahay dhiirigelin waxaana uga mahad celinayaa 99.9 xaajigeyga quruxda badan xalayaad aad umaadsan tahay isaga magaciisa saxda ah markasta oo idin sheegaa أحمد ما أحمد هو مقع ودنك وكجوجو أحمد عبد الرزاق ودنك جوجا
لكن علمي على ما دا او مقعد فورنا ما اهان ادينك ان كو يالو انه ان لقب صدار او ويلك وين لقب صدر سسترت هذا مركز احمد لورها احمد كنا اني انا عربك اي لقب صدي الحمد لله. لكن اد بضم سنت حبيبي اد نو كو على هاي اد نو ان كو هم هاد عني مركز تنو كو هاد عني ثانك يو قلبي كو تالا نور الشيدات تهي وح كلو عنده هو مقرناي اي وح عن كو قياسو مركز تفر حتى اي سميس هدي اوبح تهي هدي شوبين تهي هدي مالن كدو ويدي صوب بحاي واركتن شوبين كو ايكيناي ودقو اي وح والبالي دور نوعي ان برفون له ان اوبح له ان تليفون له وح والبالي شلكن اسايي كذي والله بالله طلع اسايي كذي ساسو كالي اسل سند كان قديس اتي كيغو هارا جابي اسل سند كان قديس لأي كذا اني قال افتر كيغو وحا انو كيان وحا جعلا اني بريفاد هذا لكن ما داو ده هذا يوتيوب برا انو قاني وحا كستنا يوتيوب كو صوري قنو وضد كنو قد ايدان و واي مركي اد باو مات سنتين لما انتو حان لي بليس ام بليس سسكرايب تي لايك تي شير تي سمي اد باو مات سنتين ما عالين كستو ما اهم مروكت يدي باعت تذا الما انا كله حجيرو maanto kale hadda waqtiga igu wax ku dhamaaday farxad wax ku dhamaaday qurux wax ku dhamaaday baalkii xaajigiyo surprise ii sameeyay aniga waana casho qurux badan sameeya waana gurigii wax ka bedelaa sariirtan allah ka dhigay inaan dhinaca u jeedmaa dhinaca kale u jeediyo waa inaan guriga wax ka bedelaa maadaama xaajigu u safraayo waa inaan wax badan baalkiya murugta ma aha marka maalin kasta inaan ku jiro intaas waxaan u sameynaa waxa waa inaan murugta ilaawo asbuucaan oo dhan waxaan ku jira murug iyo dhibaato iyo ilmahayga iyo xanuun walaga yaaba adiga inaa ila yaabtid oo tiraad maxay ula soo fariisatay meesha waxay meel qasato ama kanayso laakiin waxay ii tahay inaa idinkan idinku sii dhiirigeliyo aad baad idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu peace and love aadna waan idin jecelahay ii soo ducaya markasta.